صدح إيش أيها كهرت وقت قصد الرسمي جو فرم لها شركة لجوب الله ما يهدو سمرابو جيجي صدح هذا القاص يكون كل ملايين هو جميع الصومالية يدو لجوب غرفين يا رمها سياسة يدور شوين كاب وحموقان سعب سوين لقى موجنا يدي بدع كوي ماذا وقت الشركة أيضا يسموقان إيه ففعلوا موجين كرت الشركة سي أي وقت جو فرم لها madaxweynaha galmudug oo martigeliyaha shirkan ayaa weli ku sugan magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga si la mid ah shalay waxa magaalada Galkacyo ka ambabaxay madaxweynaha Puntland oo asan gaaray waddanka Djibouti waxa intaas dheer in ilaa hadda aysan si buuxda oo kafool aysan ku kulmin gudiidi loo xilsaaray labada dhinac inay ka soo talbixiyeen arrinta doorashada inkastoo kulamada qaar ay ka dhaceen gudiida ay dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada loo xilsaaray kulamadaas oo qaarkood Muqdisho ka dhacayna ka maqnaayeen labada maamul Puntland iyo Jubaland kuwaasoo diiday in gudiyadooda ay yimaadaan magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale cabsi laga muujinayaa abaabulka shirkan oo markii hore lahaa Xasan Cali Qeyr iyo xukuumadiisu hadda meesha ka baxday maqnaanshaha wasaaraha cusub oo aan weli madaxweynuhu magacaabin taasoo badi dadku ku micneynayaan in madaxweynuhu aad u dhaleelsan yahay in shirkaas uu qabsamo go'aan doorashada ay ka soo baxdo dib u dhac ku yimaada shirka dhuusamareeb wajiga saddexaad maxaa ka dhalan kara Xasan Saal Xasan falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan hor dhigay su'aashaasi waxa weeye haddii isagu aan la carqaladeyn baad iska carqaladeysan yahay sababtoo ah madaxweynaha ayaa muujiyay waddanka dhan isaga maamuli karo kuwa kale hadda barabiya kumeelgaarka uu magacaabay miyuu dirayaa waxyaalaha la yaab kale waxa weeye war haddii 15-ka casho aad ra-iisul wasaare la rabay waxay ahayd in dowladda ra-iisul wasaare la magacaabo inkastoo aan bilow kareysanay shirkaas dib loo dhigo maaha in lagu gaarsiin karin marka waxa weeye waxyaalaha aan ka hadlayo qalalaasaha jiro oo aan sharciga ahayn oo sharci darrada ah weeye waxyaalaha aan ka hadlayo way haddii shirkaas marka uu qabsoomo waaye maxay noqon kartaa haddaan sawir guud ka bixino cadaadiska marka dowladdu ay kala kulmi karto baasha caalamka la ogaayeen si aad kaga hadashay eryadii qeyra iyo xukuumadiisaba wallaahi waxa weeye horta sideeda baasha caalamku waaba cadaystay may ka diidin baasha ka horeba ugu hadashay waxay tiri shirkaas in la xoojiyo waana nagu doonaynaa iyadoo mawjada iyadoo ay saas leedahay ra-iisul wasaaraha mawjada sharci darrada lagu riday oo isaga laftigiisa sharci darrada lagu ridaan laqaba waxa weeye waxaa loo baahayaa marka ra-iisul wasaaraha la rigayo ama mawjada muushin waa inuu dhacaa laga dooda intuu xafiisku ka maqayahay ra-iisul hore ee dalka Xasan Cali Qeyr ayaa ku sii dhow muddo 17 cisha ah weli lama hayo ra-iisul beddeli lahaa madaxweynaha ayaa wadasa kulamo aan kala joogsi lahayn uu ku soo magacaabi lahaa ra-iisul cusub kaasoo dalka la doonayo inuu ka samato bixiyo marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo cadaadis weyn ayuu wajahayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kaasoo kaga imaanaya dhinacyo badan oo ugu horreeya beesha caalamka iyo waliba hogaamiyaasha Soomaaliyeed kuwaas ku cadaadinaya magacaabista wasiirka koowaad xukuumadda si loo hayso waa si loo helo dhammaystirka howlaha qabyada hadda dowladda horyaala sidoo kale waxaa soo baxay cabsi weyn ku saabsan in baarlamaanka Soomaaliya hadda laga digay in kulan xasaasi ay ku yeeshaan Muqdisho muddo kordhin ay sameeyaan haddii baarlamaanka muddo kordhin ay sameystaan maxay tahay tallaabada u furan beesha caalamka iyo cadaadiska mar kale wajihi karto dowladda wallaahi waxa weeye beesha caalamku xataa waxyaalo badan baa dhici karo horta waxa weeye qalalaasaha waddanka aan ka hadlayo dowladdaas weye dowladdi kale ma ah qalalaasaha imaan karo dhac baa imaan karo lisbil baa imaan karo in dowladda iyadii intaasi kusoo dhimanayo beesha caalamku kusoo dhimanaysa ay burburto baa dhici karto waxaa dhici karto mawjada in aan mawjada oo baarlamaanka laftigiisu khaasat inay anay ka digtan yihiin baa aanu bilow karaysanahay oo iyadoo aan mawjada ummadda Soomaaliyeed hadday mawjada ilaa dadku waxaa weeye waxay leeyihiin dowlad goboleedyay leeyihiin haddii ay ku dad mucaarad ay leeyihiin dad muxaafid ay leeyihiin intaasoo dhan oo wada isku timaado waa lagu saahidin karaa laakiin baarlamaanku hadday codka fiisada iska isticmaalaan oo ay yidhahaan annagu waxaan ku darsanay hadda taasi waxay noqonaysaa burbur iyo haddii ay ku reeyaan waxyaalaha burburka keeni kara way baarlamaanka Soomaaliya ayaa waqti hore kalsoonida kala laabtay xukuumaddii ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr
xukuumaddaas oo lagu amaanay inay lahday abaabulka iyo isku dubaridka shirkii dhuusmareeb 1 dhuusmareeb 2 iyadoo lagu ballamay wejiga saddexaad ee shirka oo saddex shay ka harsan tahay. Weli lama hayo xukuumad cusub oo shirkaas abaabulkeeda door weyn ka qaadata, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegaya in qasab ay tahay in xukuumaddu shirkaasi ka dhex muuqato waa hadduu u dhacayo wejiga saddexaad ee shirka. Maqnaanshaha hogaamiyada qaarkood iyo weliba inaysan si toosa u kulmin guddiyada loo xilsaaray ka talabixinta arrinta doorashooyinka ayaa keenaysa cabsida ugu weyn ee shirka inay baaqato. Waxaase dadka qaarkood ay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya aysan u fiicnayn shirkaas inuu baaqdo, maadaama la sheegay dowladdu inuu kusii kordhi karo cadaadiska ay kala kulmayso beesha caalamka.